Jaliyada magaalada Amsterdam ee SPA ayaa qabanqaabisay tartankii ugu horeeyay af Soomaaliga oo lagu doonayay in carruurta Soomaalida ee ku dhalatay Amsterdam iyo nawaaxigeeda lagu dhiirigeliyo barashada afka hooyo ee Soomaaliga. barnaamijkan oo ay si wada jira isaga kaashadeen macallimiinta waalidada iyo mas'uuliyiinta jaliyada Amsterdam ee SPA ayaa ah mid ay si weyn u soo dhaweeyeen bulshada ku dhaqan Amsterdam iyo agagaaraheeda, gaar ahaan waalidada oo ay dhibaato ka haysato ubadkooga oo af qalaad ku hadla iyo iyagoo af Soomaali ku hadlaya oo halkaa uu ismaandhaaf badani ka jiro. muhiimadda barnaamijkan ayaa ahayd sidii carruurta Soomaalida aqoontooda af Soomaaliga kor loogu qaadi lahaa. gabagabadii barnaamijka waxaa la guddoonsiiyey carruurtii ku guulaysatay tartanka abaalmarino kala duwan. saddexda ereyba in af Nederland u bedeshaan macnahooda af Nederland waxa loo yaqaan adinkana waxaa la idinka rabaa saddexdaas erey ee af Soomaaliga ah in af Nederland loo bedelo. Rustig, oorsmeer en medeleven. Oefen waa ballon, xishood waa verlegen, banaanna waa zuur. tartiib adinka hoos isugu sheega waa la idinka maqlaa hadii kale haddaa kor u dhahdaan kooxaha kale oo idinka maqlayaan. E-O-U-I-A-E-O-U-I. Saddexdaas erey macnahooda isu sheega. wixii ay ka hadashay hal su'aal laga weydiinaa ama waxaa weydiin kara garsoorayaasha ama waalidiinta ama ardayda qofkii doonaan weydiin kara. garsoorayaasha loo dhafaa okay ayaga su'aal weydiinayaan. هاي سمية بالله وقتك الله بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقاعيق وسمية وحان جرى 8 سنة بيش سقالات حان خنات 8 سنة وحان دكتا سكولك الأمين مستقبلك حاربة إلمينا 10 سنة مركز وحان جعله إنا بوك آخرستا أما بلانك جوغا وحان كفرح سنة إنا ترتنك قيب قلا وحفي عنا يا رجينا إن شاء الله. هاد الصومالي يعني قال لا تكور حانتي الصومالية لبكون 8 سقالك هذا familkayga oo dana soo arkay. waa mahadsan yihiin kooxda bay ee maanta tartankii kooxda ay ku guuleysatay. waxaan idin kula talinayaa in horta inaynu joogteeno oo bishiiba hal maalin ka dhigno mar walba isu keenno marka waxbay kala faa'iidayaan waana idinka mahad celinayaa. okay waa mahadsantihiin dhammaantiin isku daydeen kulle waa arrin aad muhiim u ah cunuga inuu awoodo inuu dadka hortooda soo istaago asagoo dadka fiirinaya inuu ugu yaraan hal daqiiqo u hadlo. marka sanadkan bilaaw ahayd oo isku daydeen insha Allah waqtiga xiga ayadoo si fiican loo soo diyaar garoobay carruurta guriga lagu soo diyaariyay mawduucay ka hadli lahaayeen hadalka loo dhiso in maalinta kale aan si fiican noogu dhac insha Allah. waa mahadsantihiin adinkana dhammaanteen ya ani xataa way ku jiraya carruurta waa guulaysateen ya si fiican aad u dadaasheen isku day fiican aad samayseen marka insha Allah waxaan rajaynaynaa marka dambana inay ka sii fiicnaato. annagoo dhan waxaana saaran mas'uuliyad gaargaar ah iyo mid guud inaan ku dadaalno xoojinta iyo horumarinta afka Soomaaliga. waxaan si runtii aad iyo aad uga xumahay in dad badan oo Soomaaliyeed aysan dareensanayn muhiimadaas afka Soomaaliga uu leeyahay weliba gaar ahaan carruurta halkan qurbaha ku dhalatay oo ku kortay runtii siday muhiim ugu tahay. marka mar kale waxaan si gaar ugu mahad celinayaa runtii aan jecelahay inaan xuso dadka gartay dadaalkaas ee isxilqaamay ee hawshaan u istaagay in lagu dhiirigeliyo oo lala shaqeeyo oo juhdi kasta la geliyo muhiimadda arrintan ay leedahay. systemkan ku dhex jirno af luqadii Hollandiiska waa luqadii aan horumartay weey. marka ciyaalka waxa u sahlan maadaama iskuulka ay aadayaan 5 maalmood banaanka markay ku ciyaaraan ciyaal Hollandiis la ciyaarayaan inay luqadii Hollandiiska ay bartaan. marka guriyo badan oo Soomaaliya waxaad arkaysaa af Soomaaligii inaanan lagu hadli karin oo xataa waalidkii luqadda Hollandiiska aan si fiican ugu hadli karin carruurtii af Soomaaliga aan ku hadli karin in meeshaas yani khilaaf weyn oo ka imaanaya ilmihii iyo waalidkii xataa marmarka qaarkood inay dhacday in loo kala turjumo. aniga idin la hadlay xataa naftarkayga dhib kugu haystaa laakiin alxamdulillah rabbil aalamiin fursad aan haystaa waxay tahay luqadda Hollandiiska aan fahamsanahay marka communication aan luqadda Hollandiiska ciyaalkayga aan kula hadlo way sahlantaa. laakiin waxaa jirta waalidiin badan oo luqadda Hollandiiska ay ku dhib badan tahay ciyaalkiina af Soomaaliga uu dhib ku yahay meeshaas marka wixii aad ilmahaaga aad ku tarbiyeyn lahayd inay marka adkaato wixii aad message aad u gudbin lahayd in aad adkaato inaad u gudbiso. marka runtii walaalaha barnaamijkan inoo soo abaabulay aad buu mahadsan yihiin waana ku dhiirigelinayaa waana soo dhaweynayaa waxaan diyaar u ahay kulaba shakhsiyan inaan ilmahayga qayb ay ka noqdaan. waa waxa ugu
fudud uguna muhiimsan oo qofku uu samayn karo inuu goobjoog ka noqdo ilmihiisa keeno barnaamijka sida ugu dhaqan karo runtii af Soomaaligu waa wax weyn oo anaga qiimo noogu fadhiya loona baahan yahay in laga fikiro sidii loo sii horumari lahaa loona haysan lahaa mas'uuliyadaasna waa mid anagoo dhan wada saaran waliba waalidiinta si gaar ah haddii noqon lahayd carruurta halkan ku dhalatay ama ku kortay wadankii markay ku laabtaan laftigooda waa carruur Soomaali ah waa muhiim in afka Soomaaliga yaqaaniin si ay bulshadii xagga u dhaxgalaan wax la qabsadaan wax ugu qabtaan sidoo kale markay halkan joogaan in afka Soomaaliga yaqaanaan waa muhiim oo iyaga iyo waalidkii ay si fiican u wada xiriiri karaan marka waa arrin aad iyo aad loogu baahnaa in waqti la siiyo aad u qurux badnayd waxaan insha Allah aan maaragtay jecelnahay in noqoto hol joogto ah mas'uuliyadda koowaad sababta ay carruurta u baran la yihiin af Soomaaliga waalidiinta askale ilaan ilmaha shanta maalin oo kale iskool kale aadayaan luqad kale iyo waxyaabo kale ku soo baranayaan iskuul af Soomaaliga u gooni ah oo ilmiha af Soomaaliga ay ka soo baranayaan wadanka kuma yaalo marka jaaniska kaliya carruurta ay haystaan inay af Soomaaliga ku bartaan waa inay guriga waalidiinta ay ku baraan marka waa dayacad ugu weyn meeshaas ka jira waxa ayadana sida guud dayacad u muuqata waalidiintii in aysan muhiimada koowaad siinaynin barashadii af Soomaaliga oo waxyaabo kale ay muhiimada koowaad siinayaan oo waalidka markaad weydiiso ma rabtaa in ilmaha af Soomaaliga ku barto habu ku leeyahay wuu rabaa oo qalbiga uu ka rabaa laakiin haddana hadaad tiraahdid ma diyaar ma u tahay marka in aad juhdi ku bixiso dhaqaalo ku bixiso waqti ku bixiso sidii ilmaha af Soomaaliga u baran lahaa xogaa markiiba waxay bilaabayaan dib u gurasho carruurtan wadamaha oo Yurub joogaan af Soomaaliga aad iyo aad ay u liitaan inay ku hadlaan inay qoraan dhibka jira waxa waaye inta hooyada iyo aabaha way ku hadlayaan laakiin carruurta waxay arkayaan inay dhib ku yahay hadalka qoraalka marka waxa laga yaabaa 8 saacadood oo iskoolka jiraan inuu dhib ku noqdo markay soo noqdaan afka Hollandeeska afka luqadda kale la baraayo inuu dhib ku noqdo marka waxa loo baahan yahay barnaamijyadan camal oo aad iyo aad wanaagsan inuu carruurta dhiso dhinaca luqadda af Soomaaliya inay ku hadlaan inay qoraan aad iyo aad ayaa u fikra ku raacsanahay ka waalid ahaan waalidiinta oo qaabiyeen barnaamijkan iyo gudoomiyaha iyo ururka iyo kulli waa u mahad celinaa 3 sano la soo dhaafay carruurteen af Soomaali ma arkeenin maanta markii afkii hooyo ay ku hadlayeen dareenkeen uu kaga dubnay 3 sano la soo dhaafay waxaan u rajaynayaa fursado badan oo tan ku qurux badan in carruurta noo helaan oo afkooda hooyo noogu la hadlaan meeshii af Hollandeeska tirada badan ku hadli lahaayeen afkooda hooyo noogu qaataan horta barnaamijkan wuxuu ka yimid fikrado isdhaafsadeen waalidiinta dhexdooda aniga kamid ahaa fikradihii la sii curiyay ilaa heerkan la soo gaarsiiyay marka waxa u qaban qaabina barnaamijkan in carruurta Soomaaliyeed oo wadanka degan inta awoodno bilow inaan ku bilowno in ayaga la isku keeno ayaga isbartaan isdhexgalaan walaalo ama saaxiibo inay noqdaan mid labaadna in af Soomaaliga lagu dhiirigeliyo ee soo bartaan in Soomaaliyihiin la dareensiyo mid saddexaad in ayaga la jeclaysiyo af Soomaaliga hadiyada waa sida ka warhaysan arkaysan hadiyada aad u fiican oo la taaban kara ayaa u qaybina carruurta inta ka soo qayb gashay waalidiinta xataa dhexdooda in maalin waxay u ahayd isku arkaan oo ku kala warqaataan maanta waxay noo ahayd tijaabo camal in barnaamijka uu noqonayo mid la rabo oo soconayo waxa noo soo baxday in ma sha Allah in sida ugu talagalnay isi ka fiican inuu u qabsoomay marka waxa rajaynaynaa insha Allah waqtiyada soo socda inaan intaan in ka sii badan ku soo dadi doono hadii Allah